Kenya ayaa mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshadu ay isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi laga xaqiijiyay kiiska ugu horreeya ee coronavirus-ka oo laga helay Bariga Afrika. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in kiiskan laga helay haweeney Kenyana oo ka soo laabatay dalka Mareykanka. Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka, isla markaasina xarun u ah shirkada caalamiga ah iyo hay'adda qaramada midoobay, ayaa ah dalkii 12-aad ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee laga helo coronavirus-ka. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay in kastoo ay soo imaatinka dadweynaha la mamnuucay, haddana ay iskuulada furnaan doonaan. Wax yar kadib markii lagu dhawaaqay warkan, ayaa shacab badan waxay bilaabeen inay dukaamada aadaan si ay u soo iibsadaan kiimikada gacanta naadisa. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda laga helay cudurka xalli la dhigay xarunta caafimaadka ee ugu weyn dowladda Kenya, National Hospital. Haweeneydan oo 72 jir ah ayaa xaaladeeda degan tahay, waxaana hoos u dhacay heerkulka jirkeeda oo caadi ku soo noqday, sida uu sheegay wasiirku. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Star TV.